kulankan oo looga hadlay amniga dalka ayaa waxaa ka qayb galay xubno oo qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xubno matalaya maamul goboleedyada dalka iyo saraakiil kale oo qayb ka ah hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Kulanka markuu soo hadlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule. Hore in baahda saxaafadda waa salaamaya, waxaa saakan yeelanay shir aad ogeyd idinku arkayseen oo kasoo qayb gasheen hadaadiin baahda saxaafadda oo ka dhacay xaruntan oo ku saabsanaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo qoryaha deeq bixiyayaasha iyo hay'adaha inala shaqeeya xiriirka wada shaqeynada ee naga dhexeeya, in lagu qiimeeyo mashaariicda ay naga caawiyaan la eego. Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar, waxaa ka soo qayb gala waxaa gudoomiya aniga oo xafiiska ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo madaxa dhefid hay-adda la yidhaahdo Greece-ka uu leeyahay. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan hay-adaha deeq bixiyayaasha ama European Union ha noqoto ama Mareykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay-adaha inala shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka oo iyaguna qayb ka ah Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo wadamada Carabta, iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirka waxa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay noola shaqeyn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca. Qorshaha aynu hayno la isku wadaarsado fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay inagala shaqeynayaan, iyadoo qolyaha billarka 9 tiir baa jiro ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay-adaha wax soo saarka sida wasaaradda wax soo saarka, kalluumeysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa la iskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan, guul buu kusoo dhammaaday. Xiriir fiican baa naga shaxeeyay dowladaha caalamka inala shaqeeya, dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay ugu ammaaneen. Meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa, sanadkanna in waji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aan wada galno oo lagu wada shaqeeyo, laiskula xisaabtamo, iyaguna ay nagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto laysla qaatay. Aad buu shirkaas u dhacay, aad baad mahadsantihiin. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo amniga dalka, kuwa oo lagu qabtay xarunta Xalane oo fariisin u ah hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Xasan Kaxiye, Soom News TV, Muqdisho.